دوانا يه هذا مركي دا وعيدا لوجستي عبد الرزاق أحمد أو كم قعدار عبد الرزاق قريو كاسو أو كنو المجال دبور أما إيه حرن تقبل كعوضل هذا ومرو ما أنت له اللي ورباه أنت أي وح أو كشيء كي قاب كي دا وعيدا نوسو قدن إيه عدي قرسيسي وحن هذا الذي سيكم ذها وحويا هراء وحوجا يرا قرالان فيسبوك أيوة أنكو بهي أو أها عندك دم بيسفل خيس ذي وحي قدن أنا سوكو كوبي وحدوني يعني أنا عندي عدي يقص ذي وحي قدن horta waxa weeyaanay labadan wiil ee garbahayga taagan waxay ka soo jeedaan waa qoys qoyskii reer dabshid weeyaan aan ninka wixii gaarsiya gacanta ugu dhuftana iyo nimanka kale la socdayna waxa weeyaanay waa walaalkoodi yara oo muqtar dabshid weeyii muqtar waxa la wax naga dhaxeeyay ma jirto laba nin oo dhalinyaro magaalada wada joogun baan ahayn laakiin marar badan sidoo walaalkeen maxay ahayd ismaaciil ba sheegay telefoonno uu soo diray hanjabaada isagii nimanka kale aabeen ka la socday ninka nuux leeyda uu kamid yahay iyo niman kale oo sirdoonka magaalada ku jiro isku jifay uun yihiin laftoodu inay gacan ku leeyihiin waa loog yahay laakiin wax weeyaan waxna wuxuu ku fiican yahay saldhiga iyo marka maxay ahayd gudaha la joogo waxna miidiyo ku fiican yahay hadalka wad wada oran maayo alxaasilan muraad gacanta waxa geystay ninka muqtar dabshid leeyda aniga litirka igu dhuftay halka guriyeyga sirtaadii soo adeegu timaadeen anigoo dul jooga qolkayga iska fadhiya nimanka kalena banaankii ku sugeeyeen aan isla habeenka gacanta ay ugu dhacday waxa weeyaanay wasiirku casarkii buu soo galay ninkaasi waxa igu maqalay inuu yeeray inay wada kulmeen iyagoo horana hanjabaad aniga hawada igu soo mariyeen waka walaalkii aan kaga dacwoodan kuuri walaalka arrinta nooca ah ee facebook qoraalkaan ku sameeyay buu walaalkaa igu hanjabaya isagoo ila wasiirka dadamaan si wada gacan baan kulaymanaya muqtar waka ay horjooga waan kaga dacwooday wuxuu igu yidhi annaga ku maxay ahayd wada ka marinayna hase ahaatee way la hadleen oo dee qoys ahaan bay kula hadleen waa qaadan waayey inankii hawshii gacantiyadu way gaadhay waa qadarta ilaahay waa wax qornayd alxamdulilah rabbil caalamiin antana waan caafimaad qabaa waxaan leeyahay nabarku wii gaadhay ma samxuma oo dee raggu waxa weeyaan garna waa lagugu dili gardarana waa lagugu dili qadartuna waa halkeeda laakiin weli cadaalad maan helin sababtan cadaaladu heli laayana waxa weeye ninkii nabarkay gaadhsiiyey ninkii soo dirsadaba haddana gaadhigiisa ku sii qaatay oo waxaa loo sheegayaa inuu gurigiisa hargeysa ku haysto siday walaalihiiba ka dhawaajiyeen oo ciddii soo dirsatay inay meel ku biilinayaan awalba markuu wax soo dilayay wuu tegi jiray hadduu cid wax soo gaarsiiyo oo dee ama magta ka bixin jiray ama maahay waxa weeye ama la xaali jiray ama xidhan jiray ama cidda la xaali jiray laakiin maanta ma hayaan wakaa walaalkiiba sheegaya waxa weeyaan ninkiibaa gaadhiga ku qaatay gurigiisiimuna dhex jooga geed gaaban iyo geed dheerna wuxuu u fulayaa sidii aanan cadaalad ku heli lahayn oo ayna ceebtaasi isaga ugu cadaan lahayn oo iyo inuu shirqoolkaasi ka dambeeyey ayna dibadda ugu soo bixi lahayn hadalka anigoo aan sii badinaynin waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed iyadoo dhibta intaa laygii gaadhay haddana oo weliba iyo ummadda somalilan ummadda soomaaliyeed iyo ummadda gaar ahaan ummadda somalilan iyo calanka somalilan hoos joogo an waxaan dhibana u ahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaan dhibana u ahay laamaha cadaaladda waxaan dhibana u ahay guud ahaan dowladda somalilan iyo xukuumaddan dhibana u ahay waxaan doonayaa inaan cadaalad helaan doonayaa waxaan doonayaa in sharciga la ii mariyo wasiirku sharciga kama weyna madaxweynuhu sharciga kama weyna qof kastaa sharciga hortiisa bini aadanku way u siman yihiin sida constitutionka iyo dastuurka somalilan ku qoran qof kastaa sharciga waa loo siman yahay wasiirka inaseed ee ii soo adeegsaday inankaasi iyo inamadaasi haddana baabuurkiisa ku qaatay meel ku biilanaya ee waxa weeyaan askartii soo qaban lahayd dee guri wasiir uma gali karayaano cidi kama eegayso marka mudane madaxweyne anuu nin shacabaan ahay waxaan waxa weeyaan wasiir lama tartami karo laakiin waxaan doonayaa cadaalad baan doonayaa cadaalad baan doonayaa haddii cadaalad la waayana dilku wuxuu ku xigaa marka cadaaladdara dhacdo waxaa loo soo dagaalamay ee dowladda somalilan u soo dagaalatay ee ay maxay ahayd qaran dhan loo soo burburiyey waxa weeye cadaalad darray ka bilaabantay wixii dowladdii soomaaliyeed loo dumiyey cadaalad darray ka bilaabantay aniguna maanta tiibaan ka cabanayaa shaqsi bayna ka bilaabantay cadaalad darradu qolo kama bilaabato waxa weeyaan qabiil kama bilaabato gobol kama bilaabato shaqsi bay cadaalad darradu ka bilaabataa taama baasay durugtay waxaan doonayaa in laamaha cadaaladda la ii hor keeno wasiir axmed muumiseed
anigoo cadeyn buuxda haysta. Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wiilka dhibta u geystay Cabdirasaaq Qoray iyo walaalihii oo booqasho ugu yimiday, waxayna ka warbixiyeen sababta ku kaliftay walaalkood inuu dhibtan u geysto wiilkani. Waxaan hadaladoodii ka mid ahaa oo gacan gardan ay ku dhacday, waana ka xumahay, ma jeclayn inay walaalkay gacan gaadho. Siday gaadhan in aniga gaadho ma jeclayn. Aad baan ugu ducaynaa inuu ilaahay caafimaad taama siiyo dhibta soo gaadhay, rag walba ay soo maraan, inuu ilaahay caafimaad taama siiyaan boqol jeer uga ducaynaya inuu ilaahay caafimaad siiyo. Ilaah caafimaadka u booqday baan leenahay. Nabarka soo gaadhay waa nabar weyn, dhib weyn baa ku dhacday. Hadda waxaan taaganahay gurigiisa, halka lagu dilay wey, waxa walaalkay lagu dilay waa shirqool. Cidda loo adeegsaday waxaa ka mid a walaalkay iyo inan kale, waa la wada garanayaa. Waan ku baadi jirnaa soo qabashadooda. Hay-adaha amnigana waxaan faraynaa inay tallaabo ka qaadaan meel kastoo ay ku arkaan. Annaguna waxaan ka gacansiinaynaa soo qabashadiisa. Waxaan aaminsanahay in la isticmaalay walaalkay. Isaga shakhsiyan Cabdirasaaq wax ka dhexeeya maay jirin. Gacan baa ku jirta inaka dhaawac u gaadhay. Markaan wareystan u yimiday, wuxuu ii sheegay walaalkay in lagu isticmaalay wasiirka beeruhu. Waa nasiib dar. Aad baan u cambaaraynaa inuu wasiirka beeruhu isticmaalo, inaan iga yaro walaalkay inuu u isticmaalo ina kale oo miidiyaha wax ugu qorqoray. Annagu hadaa nahay reer dabshid waanu cambaaraynaynaa. Kuma jirno, ka qayb ma nihin, lu kuma lihin. Dilka ninkaana waan ka xunahay ee kuma faraxsanin. Cid kastoo ku lug leh hay-adaha dowladda waxaan faraynaa, waxaan u sheegaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan. Annagu waan baadi goobaynaa. Mar alla markaan qabanno sharci aanu keenaynaa, aadna waan uga xunahay waxa gaadhay. Dowladdana waxaan leenahay, waan idinkaa dowladee, waa la qarsanayaa ninkee. Awal hadduu wax geysta annaga aan ubu nooymanay. Hadduu aniga imi waa Ismaaciil buu tegey, Cabdiwahaab buu tegey, maxamed buu tegey, damaay dhayn. Waxaa ku calaamaa in la isticmaalay. Ciddii isticmaashay baa weli haysata. Kharas u diraysa, meel ku xajinaysa. Intaa ninka dhaawacii ii sheegay waa wax runa. Waayo anigu iman lahaa oran lahaa, war nin baa soo dilay, dowladii ka bixi. Shirqool baa lagu dilay, rag baa dilay, nin iyo laba maaha, waa rag la darsaday wey. Kuwa koox. Waxba warba ku cusub baa yimid. Hebel haddii la caayo, hebel ka caayo in lasoo dilaa timid. Arrinkaasina waa arrin dee baaq dheer gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo cid walba aad qusayso. Hadday taasi bilaabato, isku duwaha la caayo ama dadka u layn doonaa. Waa arrin inagu cusub. Hebel baa maalin wax iga qoraya soo dila. Waa arrin adag. Annagu waxaan leenahay walaalkay iyo ka kale wax dilayba sharci hal keeno. Hay-adaha sharcigu ha qabtaan kan gacantaan ku hayaa dhaawaciisa, gacantaan ku hayaa. Laakiin sharciyada in laga tago ma rabo. Waxaan rabaa in walaalkay iyo ka kula jira iyo ka dambeeyay tallaabo laga qaado. Hadday nagu kalifaysa inaan u saxiixino dowladda in xabada ku dhufto, waa saxiixna. Waayo wax maanta ninkaa gaadhay oo ku dhintay wax qof ku dhinta maaha. Hebel baad wax ka qortay cidda kuma dhimato. Wuxuu caddaynayaa uu inoo hor fadhiyaa imika, inkastoo dhaawac weyn qabo. Wuxuu caddaynayaa iyadoo markhaatigii uu haysto tirada dhowr qof, in loo yimid oo la yidhi hebel baad caydaa ee jooji gar loo qaaday. Mataqaanaa xitaa wixii uu qoray ba uu ka saaray oo gacantaysa saareen heshiyeen. Hadda laakiin laga tegi waayey caddaynta isaga haya. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxaan gaarsiinaynaa war wasiirka isticmaalaya inay yar kharash iyo ilaa hebel soo dil tallaabaha laga qaado. Kala dareemo walaalkay. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay dowladdu shaqeeda qabsato. Annaguna waanu soo qabanaynaa, gacantayadaan ku soo qabanaynaa, waanu ku hawlgalaynaa. Cid kastoo arrinkaa ku lug leh, telefoonadii waa la baari karaa, wax walba la ogaan karaa. Dhibanihii baa hoos fadhiya. Dhibanihii wuxuu leeyahay adigu ma dilin. Waa laykaasoo isticmaalay bilay. Waa laykaasoo isticmaalay. Annagu waxaan cidda u soo isticmaashay walaalkay. Ha la gaadho. Walaalkay ha la soo qabto. Aniguna waxaan diyaar u ahay meeshaan laygu sheegay waan tegayaa. Hadda Hargeysa laygu sheegayaa. Waan baxayaa. Meel walba waan tegaynaa, waan isqaybinaynaa, waan ka hawlgalaynaa. Hay-adaha amnigana waxaan u sheegaynaa. War meeshaad ku aagtaa ma soo qabto. Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad ilaahay baa mahadle marka xiga kulankan maanta wuxuu daaran yahay booqashaan uga nimidno walaalkayo Cabdirasaaq Qorayo oo ay gacan ka haq daran ay dhaawac xun gaarsiisay. Aad baan uga xunnahay,
ومعنى جمعاء إلهي وحنا قبرنا إنه إلهي عاف ما تامه وغدا يقو إنت عم نقيم هذا عبد الرزاق أنا حكم هذا رجي ومعنتي ولا صهال لبك هذا صغر عي حقول وزيرك بيرها أي يسوع ذيك سنة إنما إنما رهك خيس معلو غارتها حيقلا قبر ويبان لي أنا جيو إن أبتيجيا ديتو إن عرفت يعني ده حق لنا نسكت دايني وحنا نسوق عندنا وني وادي وسيرك بيره هذي واحد لقى شيء هذا واحد لقى شيء الله واحد كان قلبي كذي يعني واحد لقى كرتها الله بقى قفز قفتها سيرك البحر بيلي فراك البحر ويا نو واحد لبعض ما هو لنا رحت على أنا جي عبد الرزاق يجود هن رايق ريبه هذي رأيت بجت بحنا ولا رأيتني ماهين إن عرفتني ديتو هذا دور رأيت عشان لقى شو كمان تعرفت هسه شيء ديت عبد الرزاق وحنا كود عبد الرزاق arinta waan dhameeynaa anaga allah hadalnay hal wax ku soo gareeyay beerta majiraani iska in iska iska xagee ka aanan ka aw alxamdulillah adigu deesidii aranagu dhiri way dhacday laakiin anaga wax naga tabar badad fan iyo adeegsi uu isticmaalayo ninka uu cabdirsaq noo sheegay in wasiirka beeruhu maanta ma ahayn kiinan uu adeeru yahay sida uu dili lahaa maanta waa dhagar kiis dhagareed uu kiiskani anaga walaalkiyo sida saxda marka ka hadlayno walaalkii wax dambiyey moobilay laakiin ninka dambiga galay ee isagu ka dambeeyay ee fan ku bixinay qof ilaahay la dilo ayaa dhagar qabo loo qosay haduu moodayo inuu sidaasi dibaantiisu ku jirtana wallahi waa khasaare mid kale way taala meesha waxa bala iyo baas dhex dhigtay reero walaalaha ilaahay waxaan kuma hadlayna cabdirsaaq qoray reer ku soo jeedayba inay ka maqli waayeen balaayadaada way dabarkoogii yeesheen oo adkaysi yeesheen annagu wanaaga maanta waxaan inday walaalkii raali gelin ugu nimidnay ducada ugu nimidnay uma naani maanay hadaan ugu kiisii dhagar galay dhagar qabe waa adiga wey waxaan ku sheegayaa balaayada aad ummada ka dhex raadinayso inuu ilaahay meel kale ka siiyo adiga ilaahayna caafiyaad doonka dhibaatood gaadhi walaalkayo waa walaalkayo waa jirkeygi waa dhiiggeygi waan jecelnahay sidaa xun wax u dhaceen anagu laakiin kuma garab joogno sharciga iyo cadaaladda in la mariyana anaga garab joogno inaanu soo qabanno oo keenno sharciga madan naga jecel laakiin ayaan darada ugu weyn waxa weey qof dhan oo ummad dhan wasiir u ah oo xukuumad dhan ku jira inuu maanta ku dhaqmo daahir cala soo sheekadiisa waa ayaan darada weyn weey irsaaq gorayo oo aabihiya iyo guud ahaan rarka ku soo jeedo dhab ahaan leeyahay wartolkayow walaalahayow raalli ahaan ranaga raalli ahaada qalad baa ka dhacay meesha waxaanaan ugu talagelin baa dhacay hadda wixii ka dambeeyay sanoo kale waaba loo diyaar garoobi doonaa wala iska ogaan doonaa maanta waxaa nagu dhacday adiga ku dhacday anagana waa nagu dhacday waxaan 1200 jeeb ka raali gelinaa dhibtaa kugu soo gaadhay waxa ku soo guraanadaya waxaan leeyahay madaxweynaha halka waxaan farin u diray madaxweynaha madaxweyne de waxa social media aan ku aragnaa dhalinyaro far badan wasaarada dhalinyaro mucaarada dhalinyaro maxaafada dhalinyaro adiga xataa lagu dhalinyaro weli ma laan maqal hebel baa hebel u diray waxba laga sheegay ama dhaliil baa la sheegay war hadii la yidhi wasiir waad ku fashilantay siyaasadaadu xisbi kulmeed dhulka la gashay waad ku baabaday dee uma ani agteeda kama ahayn in ma taqaanay ay cadaawad hayd waxay ahayd inuu isagu sasaxo qaladaadka jiray la sheegay inuu saxay laakiin inuu qof dhan idaa u dila oo waxna xusmada waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin adiga ku taala sinay ma kaga matigayso in wasiirka waxa isticmaalo qofki aad xilka u dhibatay waxa isticmaalo waa arrin adiga ku taala weyn waxaan kaa war sugaynaa adiga laftigaagu anagu hay'adda cadaaladda si guud ugu war sugaynaa waxa arrintaasi inay anaguna ka caawinaynaa hawsheeda gacan talaabadeeda ka qaadaan adigana waxaan kaa sugaynaa jawaabtaada iyo kaalintaad ka qaadato saadiila cabdirsaaq horta waa xubin ka mid ah guddida siyaasadda beesha habar cafaan waanan u guddoomiye hogyahay axmed muumin soodo inaanad ka teetelsareynin horta halkaa ku ogow midna waxaan doonayaa inaan xasuusiyo madaxweyne muuse biixi jamaal cabdinaasir khalad caynkan oo kale oo gurigiisa soo galay oo inanku sodoga u ahaa soo galay wuxuu la tiigsaday sharciga inta la qaaday baa ninkii fooq laga soo tuuray khaladkii uu qaranka ka galay tanna waa dil taa waxaan leeyahay madaxweynuhu qoraal aan ku qoray geeska afrika 2019 waxaan madaxweynaha somaliland madaxda caalamka ninba waxbuu kaga dayday ilaalinta sharciga ayaan u soo qaatay tusaale inuu jamaal cabdinaasir kaga dayday waxa kaloon u sheegaya axmed muumin seed
madaxweynaha dhan ee ku dirtay ma ogtahay inuu isaga laftiisa warbaahinta ka yiri wixii dhaliila aan leeyahay cidna ayaan loo qarinayna warbaahinta idaacadda iyo TV ga qaranka Soomaaliland ha laga sheego adiguna inaan aad wasiir u tahay ayaad maanta damacday inaad madaxiisa naftiisa ku goysood ku aamusiiso waxa kaloo aan leeyahay haddii aan annagu nahay dadku si guud arrinkan u taabanayo damqasha naga haysa waanu ka xunnahay wuuna dhibayaa wuuna taabanayaa waxaanan leenahay ilaahay marka koowaad nambar gardaraha uga dhigo taa markaan ka imaado waxaan leeyahay arrinka cabdirasaaq arrin beelnimo iyo si kale wax lagu xaliyay wuu ka duwan yahay arrin ay guddiyadayada kala duwan kuwa horumarinta iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa dhaqankuba uu suldaanku kow ka yahay arrin ay ka hadli doonaan weeyi arrinu aayaru intu habeen madow qof lasoo diro habeen madow magaalada lagala baxo ku dhammaanayo ku bilaabmaya inaanu hayn waxaanse maantaan ka jeclayn axmed muumin seedow halkaad shirqoolka iyo dilka aad kaga dhaqaaqday adiga oo guul ka soo hooya guulihii xisbiga kulmiye iyo hawshii qaranka lagu diray anagu khaladkaaga adeeci mayno khaladkaagana raaci mayno way jirtay hadda ka hor qoraalo waxaad qabateen ku tilmaami jirnay hase haatee maantaada gacantaada isku gowracay sigariye cabdishafaar sigariye saxane magaalada buurama